sharaf leh oo wanaag leh noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa dhaqanka qaybihiisa kala duwan ee meesha jooga, haweenka, dhallinyarada, shirka ka qayb galaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaga maanta hogey soo gaarnay wafdi xisbigayga ka socda iyo siyaanigaba, waxaan u nimid shirka inaan dhiirogelino meeshaan ka socdo sidii u ahaa lahaa shir miradhala oo wixii lagu taamayay ama aayihii dadka looga arrimi lahaa inuu ahaado. Dhiirogelintaasaan u nimid dad badan oo ka mid ah beelweynta meesha joogta ayaa cadaadis iyo nooga yimid fariimo kala duwan runtii, oo ah shirka inaan soo booqano, aan xoojino, aan dhiirogelino, aan ku dhiirogelino in ay ka soo baxaan wax aayatiin u leh dadka halkan ku shiraya iyo deegaanka guud ahaan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan isleeyahay haddii halkan wanaag iyo israac iyo midnimo iyo tawfiiq iyo talo ay ka timaado, waxay horseedi kartaa Soomaaliya oo dhan inay wadadaas ay ku najaxdo, ay horseedi kartaa. Wax karsan maaha, waa wax la ogyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka halkan ku shaysan meeshaan ay wada ogyihiin. Anigu dadka waxaan ahay marmarka qaarkood la kulma dadka diblomaasiyiinta ee Soomaaliya ku howlan, waxyaalihii aad ii weydiinayeen shirka hobiya ayaa ka mid ahaa. Marka waa shir indhaha lagu wada hayo, waxaan rajaynayaa inuu guulaysto. Wuxuu ku guulaysan karana waa gabigii abaasaha meeshaan hadda uu ka tegiyey, oo ah dadku inay fiiriyaan hadafka guud, aysan fiirin waxa sokeed oo waxa fog ay fiiriyaan. Maslaxada shaqsiga aan la fiirin ee midda guud ee deegaanka iyo baasha meesha ku shiraysa la fiiriyo, in la fiiriyo maxaa shaqayn kara maanta oo u shaqayn kara dadkan deegaankan iyo communitygan, maxaa u shaqayn kara iyo baasha maxaa Galmudug u shaqayn kara, oo rabitaanka shaqsiga ama midka Jufeed ama midka Beeleed meel la iska dhigo oo laga shaqeeyo maxaa shaqayn kara maanta. Adduunka maanta wuu isbedelay, adduunkii aan qaanimaha, waxa shaqayn kara nafteeda in oo laga xooga la saaro. Marka hadda waa in salaamayaa shirweynaha beryahan kusoo noqonaya dowladaha beryahan baan ila joogaa. Mar kale waxaan kii mahadcelinayaa soo dhaweynta, waana mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye kuxigeenka iyo mas-uuliyiinta kale na soo dhaweysay. Waxaan mar kale ku salaaminaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum, waana isla joognaa gohigooni iyo gudagiyi baa soo arkay.